qof kastoo muwaadin soomaaliyeed nafsadiisa waa inuu taxadir lahaadaa. qof walba muwaadin soomaaliyeed waa inuu wacyigelinta sida loo bixiyo uu u qaataa. wacyigelinta iska kaashanayaan wasaaradda diinta iyo ooqaafta iyo maamulka gobolka banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, fariimaha caafimaad ay soo gudbiyeen dhakhaatiirta soomaaliyeed iyo waaxyaha caafimaadka ka wada shaqeeya in si sax loo qaato. qof kastoo muwaadin soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu ka taxadiro naftiisa. cudurkan waa cudur jira, waa cudur adduunkao dhan saameyn baaxad leh u geystay. annaga haddaan nahay soomaali, inaan taasi aan aqoonsanaano cudurka inuu cudur jira yahay, wax walbo looga hortegaya ama fariinta lagu soo gudbinayana muwaadin si saxa u qaado. iskaashiga hadda taagan looga faa'iidaysanayo waxay tahay in meel kasta la gaarsiiyo cod baahinta oo rasmiga oo xaafad kasta ay maqasho. dhawaaqa iyada ahayd waa la yidhi ama aysan noqonin, oo hawshaasina kudowgalkeeda iyo la socodkeeda wasaaradihii iyo gobolka banaadir mas-uuliyiintooda la socon doonaan. goob kasta oo aan rajaynayna insha allah meelaha qaarna xadigan haddii laga gudbo in aan si gaara meelaha barakacyaasha daryeelkooda kale howlahooda kale tashi badan baa yaalla in wax laga gaaro. ramadaan aan nagu soo socday inaan feejignaan badan gaari doonno insha allah, oo aan rajaynayno dadka ilaahay wax siiyey in iyagana ay hawshan iyada wax looga hortagaya cudurada ay ka midka ah qofkii inuu sadaqo la baxo oo wuxuu ka tegaya la garanayn. waxaa la yaabaa laba daar inaad leedahay boqolaal kunna ay kugu duugan tahay, laakiin laga daaweyn karin maalintii kusoo asibta hawsha iyada. waxaan rajaynaynaa insha allah in arrintan taagan aawadeed in qof kasta oo muwaadin uu ka faa'idaysta maantuu nool yahay beri lama noola, nin kasta inuu aragti wanaagsan wixii bixinaya ee wanaag kala kaga qaybgala inuu ka qaybgalo.